xarunta caafimaadka ee Goolbulale waxay leedahay catchment area aad u fara badan. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan kaga mahadnaqo ganacsada Xaaji Cabdi Bedir. Waxaan doonayay inaan halkan ka xusaya kombiyuutarka ultrasoundka iyo daawooyin fiican bay beri dhaweyd noo keenay agaasimaha iyo waxa la yidhaahdaa Xildhibaan Cabdi Naasir oo dadaalladooda ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen. Dawada yar weli waxaanu ku sugannahay deegaanka Goolbulale oo ka mid ah deegaanada dhaca xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan aanu iminka ku sugannahay waa xarunta caafimaadka deegaanka Goolbulale oo markaasi adeegyo kala duwan siiya bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Goolbulale. Waxaa barbarkayga fadhiya madaxa caafimaadka ee xarunta caafimaadka ee deegaanka Goolbulale ee bal waxaanu ka wareysan doonaa isagana adeegyada ay bulshada u hayaan iyo sida uu u anfacay MCH-kan amaba xaruntani caafimaad ee deegaanka Goolbulale. Aad iyo aad baad walaal mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalahan TV-ga qaranka maxaa la yidhahdaa maanta wareysiga halkan nagaga qaadaya. Walaal, xarunta caafimaadka ee Goolbulale waxay leedahay catchment area aad u fara badan. Waxay adeegooda bixisaa bulsho aad u fara badan oo kumanaan ah, kuwaasi oo la doonayo in mid kastaba xaaladiisa caafimaad lala socdo isla markaana waxqabad buuxa la siiyo oo ku taxalluqa arrimihiisa caafimaadka. Xarunta caafimaadka ee Goolbulale oo dadweyne aad u fara badan maxaa la yidhaahdaa markastaba baahidooda kufar garaynaysa. Adeegyada aan u qabanaa way fara badan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo maxaa la yidhaahdaa iyaduna howlo fara badan maxaa la yidhaahdaa naga taageerta oo mar kastaba naga warhaysa xiriir fiicanna aanu leenahay. Oo xaruntan waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo qaybtii talaalka oo kale waanu bixinaa, qaybtii hooyadu xilliga ay uurka leedahay oo kale sarfis fiican baa loo sameeyaa ama baahideeda waa loo qabanayaa, marka ay umusho iyadana waa lagaga umulinayaa, wixii dawooyin iyo ay barnaamij u baahan tahayna si friya ama lacag la'aan ah baa loo siinayaa, marka ay umusho kadib xaaladeeda waa lana soconayaa, inta proseska hooyada ku jirtana mar kastaba nafaqadeeda iyo wixii ay baahi qabto toosabay xarunta ula soo xiriiraan, dadkuna si fiican bay ugu xidhan yihiin. Saasay wiye way farriin aad dadka deegaanka u direyso oo ah dhinaca faa'iidaysiga ee waxaa mar kastaba health education ahaan waan ugu sheegnaa, dadku waan ku wacyigelinaa, iminkana mar kale waan ku celinayaa dadka deegaanka loogu talagalay in ay xaruntan ka faa'iidaystaan. Markastaba waxaan leenahay si toosa ugu xidhnaada xarunta oo kaalaya oo maxaa la yidhaahdaa ka faa'iidaysta adeegan ay idiin fidisay wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaanna xarunta caafimaadka ee Goolbulale. Way cid mas-uuliyiina oo deegaanka kasoo jeeda ama kuwa xukuumadda ku jira ama mas-uuliyiin kala ahaadaan halkan ka xusay ma jiraan. Aad iyo aad waxaan doonayaa inaan chanskan kaga faa'iidaysto. Waxaa jira deegaankan rag kasoo jeeda mas-uuliyiin oo mar kastaba u heelan sidii horumar u gaari lahaa baahidiisana maxaa la yidhaahdaa aanu iska wada soconno. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo ganacsada Xaaji Cabdi Bedir oo ah shaqsiga ku suntal horumarka deegaankan. Mar kasta oo uu soo booqdana wax horumarka deegaankan ka mid a maxaa la yidhaahdaa sameynaya. Markii ugu dambeysay annaga markuu soo booqday xarunta caafimaadka Goolbulale wuxuu sameeyey laylaan buu arkay halka biitriya noo baxayana isagaa loo sameeyey. Waxa kalan doonayn aha kaga mahadnaqo agaasimi maxamed yuusuf agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaan cabdi naasir yuusuf cismaan oo maxaa la yidhaahdaa labaduba dadaal badan geliyey in ay maxaa la yidhaa xaruntani hesho adeegyo. Waxaan doonayay halkan ka xusayaa kombiyuutarka ultrasoundka iyo daawooyin fiican bay beri dhaweyd noo keenay agaasimaha iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaan cabdi naasir oo dadaalladooda ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen. Aad baan mar koowaad iyo mar labaadba ugu